shantii sanadood ee aad halkan nagu haysay ee aad Soomaaliland ku riday godka midow ku riday heede ayaa baan iska jaraynaaba qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka iyo sidoo kale haweenka gobolka Togdheer oo maanta kulan ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada iyagoona ka dhawaajiyay inay ka soo horjeedaan furista ururada siyaasadda iyo wax kasta oo keenaya dib u dhac ku yimaada doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale gurtida waxaan ku leeyahay madaxweyne xeerka maanta Soomaaliland jahwareer ka awray la 4 iyo 6 xildhibaan oo xisbiga kulmiyaaba soo baaskareeyay hadii xeerka aad sii lahayd murankaasi ka ma dhashayn adaa dib u dhigay maantana adaa golihii dib ugu soo celiyay oo ila ka soo talabixiya talabixintii aad golaha ugu soo celisay ee aad tiri isa soo waafajiyo doorashada labada dastuuriga ee xeeriga ay say u kala hormarayaan inaad haddana maanta kaga daba timaado golihii ixtiraam xeerkii aad baarlamaanka ku soo celisayna baarlamaanka sidii aad ugu soo celisay u daa baarlamaankana waxaan leeyahay inaan maanta idinku aansana joogin qalbiyadiina la isku kinjeedo 28 xildhibaan ama mulki kari weydan go'aamadii golaha ka soo baxayay waa kala safataan billahi calaykum qarankana ceeb ay ku tahay bulshadii idin soo doonatay ceeb ay ku tahay idinkana ceeb ay ku tahay hadaan nahay dhalinyaradii iyo aqoonyahankii gobolka Togdheer madaxweyne waxaan u gaar ku fureynaa in aad dalka u tudho oo aad ixtiraamto sharciyada doorashadii madaxweynahana aad qabato waqtigeedii ay ku qabsanto sharci dejintana waxaan leenahay looma baahna maanta in dan qof gaari leeyahay aad fulisaan oo meelo gaara laydka soo shuqashuqeeyo madaxweynaha mid baan leeyahay horta sharciga Soomaaliland waa waxay dhigatay waa waxay u dhimatay sharcigana haddii aad ku tumato Soomaaliland way nooshahay sharcigeedana way ilaashanaysaa ururadana kuwa daaha dabadooda ka soo hadlaya wallahi biri qaar baan la helay haddii la ururada waa la furayaan waxba islahaynin kuwaana Soomaaliland wayna ogtay ninkii urur furanayoba waqti bay leeyihiin doorashadii madaxweynuhu waqtigeeda ku qabsoonto tii guurtidu waqtigeeda ku qabsoonto mudane madaxweyne xeerkaas aad ku soo celisay goluhu sida aad ugu soo celisay ayuu ula yaalaa haddii ay baas maraynayaan iyo haddii ay joojinayaanba ayagay u taala qarankari wuxuu kaa sugayaa doorasho xilligii loogu talagalay oo astaysan sidii aanu idiin dooranay ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd inaad u shaqaysaan waxaanu soo jeedinaynaa waliba cod dheer wax weeye aanu ku soo jeedinaynaa in waxa weeye shacabka loo turo oo waddanka loo turo madaxweyne xeerkan qeexaya in urur la furo adiga ayaa lagu soo gudbiyey 12 cashayeed haysatay gacantaada ayuu ku dhintay markaa iminka wuxuu dhex yaalaa baarlamaanka isaga shaqadiisa ka qabsanaya markaa baarlamaanka faragelin in lagu sameeyo maaha in hay'adaha dastuuriga waxa weeye is ixtiraamaan ayaa muhiima madaxweyne waxaan ku leenahay labada arrin ee iskhilaafsan kala daa haddaad urur furayso markuu kuu yaalay baad furi lahay waxa weeye doorashada madaxtooyada ka galgalan maysa waxaan ka soo horjeedinaa wax kasta oo muddo kordhin la yahdo muddo kororsi dambe oo aad kororsataa horta dhagahan kugurinaa dhici mayso waa kow shantii sannadood ee aad halkan nagu haysay ee aad Soomaaliland ku riday godka midow ku riday heede ayaa baanu iska jaraynaaba waxa weeye madaxweynaha abaar baa jirta hawl kalaa jirta dhibaatooyin fara badan baa jira waxaase lagaaga baahan yahay imika kursi cid ku dooran mase walaahi inaan lagu dooranayn waxaa kuu hadhay 285 maalmood markaa waxaanu ku leenahay madaxweyne annagu uma baahnin qalaaqal iyo dhibaato iyo rabshad inaad abuurto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne dalkan adigaa xukuma ilaahay ka sokow markaa dalkina fooda nooga ilaaliso ayaanu doonaynaa doorashada xilligeeda ay qabsoonto waxa weeyaan iyadoo aan iminka tii doorasho ee madaxweyne ee diyaarka ahayd la gelin tii golaha guurtida ee madhalayska ahayd aan weli la taaban haddana iminka in la yiraahdo urur siyaasadeedo dalka lagu qaribayo ayaa la furayaa oo murug iyo haddii labada mas'uuliyad baa dalka la gelinaya waa mid aad iyo aad u fool xun waxaan jeclaa inaan taariikhda baalmadow ka gelin madaxweyne 10 bilood baa ku hadhay ama ogow ama hoogaan 13 Noosfembar markaad doorashadaad qabato haddaad heshana madaxweyne dee fur xisbiyada hadday mucaaradku helaana kii halaa furaya hortay horta baarlamaanka bacad ka tubnaa anugu waxaan leeyahay xeer hoosaadkiina ku qaada way ka qoomameynayaan shacabka idin doortay waxaa samaynayseen waxaa timi madaxweynaha 13 bisha 12 2020
مالين تافريا طبناد ما تهيد مدحويني منا ما تشيد سومالي لان منا لغا غريو ومحمود دماشا تلفيشن كسي بي اي برعو هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم